السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة بدل مالي وناسن صدق عليك كلن تي وناسن كون صدق هذا برنامج كنا ورجل سرب مو عنصر عوانا ده سمعنا قدر بدل سبورتس ودم بي أغيار قيمة بدل بابريس كمان تو حايس تقولن كي الكلاسيك يو بوست ما دير أكشن غيار تمركز صو إلا تكدي بي فلقل كدلنا أيدو حري بارشلونة التاريخ كودي نادي غريل مدريد الكلاسيك دي برنابو كدع دول بربوري كوحدة مدريد أفرتي لابو كون أنبيتنا اللي جا اسبين ولا جسو إلا أفر قولي أبرا لو قبدي فرقي هاتم ونحي واللح دبعود وحاس ادري حالان كشاكيسان لكن عيارتك دي محاكا دشاي إجراء إجادة كسو بحا مدريد يوحان سو قادرنا إلن كاسي كتلانكا يسي يابيه كولان كان كهالين وحامانتا لغو دي سمية أمانتا بارشلوني عيبت كودع دريل مدريد بل aan soo qaadanay jiraa'idada waxyaabaha ka dhahan iyo soo kal reaction ka macallimiinta iyo kulankan wixii ka dhigantay kooxda Barcelona xilli xala ee dareen ee fariinti ugu weyneed fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan ku soo dhawaa soo kalna subscribe noo saar saaxiibada joogtadana u xirana muqaalka noo la garay bal markaa waraanka balan jiraa'idada ka soo baxaan ninkaasi ka talaan maadaama ay u tahay maanta maalintooda iyo sidoo kale dabcan sida ay u hadlayaan markaan soo qaadanay jiraa'idka sport iyo kale wixii leeyihiin tan wixii ee damaashadkii ugu weynaa ee kooxda Barcelona ay ku sameen leed garoonka caanka loo yaqaan Santiago Bernabeu kadib markii afar gool ee ku badiyaan sodon iyo lix jirka Lewandowski oo gaamin dhalinyarada kooxda Barcelona asagoo laba gool shabakha gaarsiiyay Lamine Yamal iyo Rafinha goolasha ku turteen ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Hansi Flick oo noqday macallinkii ugu horeeyay ee ciyaar Barcelona hoggaaminaya kulankiisa koowaad El Clasico ee garoonka Santiago Bernabeu ku daafurto gool taariikhi ah tan iyo Terry Fernandes oo 2 September 1984 macallinkii Ingiriiska ahaa kulankiisa koowaad Barcelona hoggaaminaya El Clasico ku soo badiyay Santiago Bernabeu saddex gool ibar laakiin Flick goolkaas mid ku darsaday wuxuu hadda sameeyay in afar gool ee uu ku soo badiyay taariikhdaas ayuu sameeyay tababaraha Jarmalka wax unique ee la soo galay ee gudaha garoonka sidoo kale markii aan filinno shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay dhahayaan daawadayaal ama ay soo qaateen dhahayaan Baano Al Madrid Barcelona oo ka dhigteen madasha Santiago Bernabeu iyo Real Madrid meesha lagu qubaysan lahaa ama waxay dhahayaan bathroomkii lagu qubaysan lahaa macnaheedu waxay u tageen meesha damaashaad iyo baashaale u tageen sida ay u ciyaareen banooni ma aysan kala kulmin waxay ahayd meel ay dabcan ku soo qubaysteen ku soo nasteen kadibna ay ka soo laabteen xala waxay Barcelona dhigeen waa wax historic aan la iloobi karin ciyaartoydii markii la fiirsanay kooxda Barcelona kan ugu saameynta badan wuxuu ahaa Robert Lewandowski ninkan 17 gool ayuu xil ciyaareedkan si mar dhamaan tartamada kala duwan waxaan lagu amaanaa sida uu ugu yahay udub dhaxaad kooxda Barcelona dhalinyarada kubadda ay soo agaasimaan waliba 17 gool 14 kamid wuxuu shabakh gaarsiiyay La Liga Spain sidoo kale daawadayaal waxay dabcan shabakada caanka ah leeyihiin Mundo Deportivo markii la fiiriyay wiilka dhalinyarada 17 jirka Lamine Yamal asigana goolkiisa koowaad El Clasico ku daafurtay wuxuu noqday taariikhda El Clasico da wiilka ugu da'da yar ee shabakh gaaro sida Lamine Rafinha asigana laga matay karo goolna uu dhaliyay goolna uu caawiyay xilli dabcan xidigaha Madridna ee daawadayaal kulankan ahaayeen dhinaca kalena daawadayaal waxay leeyihiin shabakada Mundo Deportivo xasuusnaada kooxdan Barcelona u jeedinsan u gumaadeysa Real Madrid oo hadda lix dhibcood ka sareeso xilli ciyaareedkan horyaalku wuxuu ku soo idlaaday ayadoo Real Madrid ay sareysay 10 dhibcood laakiin hadda sheekada waa isbedeshay waxaa muuqata Hansi Flick ku xusnaa dhawaan karin 11 kulan oo horyaalka ciyaareen 10 kulan ka mid ah guuleysteen ayadoo hal kulan oo kaliya dabcan laga badshay dhinaca kale bal aan filinno jiraa'idada dabcan maanta laga badiyay waa markii AS ka soo baxay ninkaasi Madrid horta AS waxa waaye maba gelin ba afaarahaas iyo Madrid dhaliil kuma turani amaanta waxay ku mashquuleen shabakada caanka ee dabcan ninkaasi iyo Barcelona kooxda Barcelona ku mashquulan waxay dhahayaan dabaaldegii waalida festival kulug ee saman in dabcan caadima Santiago Bernabeu waxay isku bedeshay madal ee dabaaldeg waalida ku sameeyeen kooxda Barcelona sidoo kalena waxay dhahayaan waxaa dhis dheer iyo aaminaada dhalinyarada AS marka qodobkan waxay ku ridayaan kooxda Real Madrid waxay leeyihiin ilmaha idin joogaan aamin hadda aamin waa sanasaana ceeb in kugu dhaceysa sababtoo xalay lix ciyaartoy oo ka mid ahaa ciyaartoyda filigu adeegsaday waa kuwa lamaasi ku soo barbaareen ama uu macalinka soo dalacsiyay sidaa darteed waxa leeyahay marka Real Madrid ayaga waa joogan talent laakiin cidii aamin lahayd ayaa la weesay marka farqi waxay noqotay dhalinyaradii xalay gudaha garoonka la soo geliyay ee dabcan kooxda dhiga Barcelona ku shaqeeyeen Casada iyo Baldo kala caawinay sameeyeen sidoo kalena daawada marka la fiirsho ku barsi xidigaha kalena sida uu ciyaareen inaba caadi ma ahan marka waa wax la is dheer yahay leeyahay jaraa'idka AS Madrid ee fariin u diray waxay leeyahay ilmo waa haystiine ilmihiina ka faa'iideysta Nico Basso kala hadduu xalay sidoo u fiican yahay dhankaasi waxay ka tuureen siraat yani komesiyan waxa leeyahay Basada kama liita leeyahay Casada kala iyo waxay ku xirantay sida Janis la isku siiyo marka qodobkaas waxa xusuusin Madrid lagu xusuusinayaa leey bal dib isugu laabta xiradiina waxa keli kartin dhalinyaro fiican waa hadii kalsooni la siinayo shabakada marka ayagana waxay soo qaateen bandhigga iyo wacdaraha ay dhigeen kooxda Madrid kadibna daawadayaal waxay dhahayaan
Barcelona oo ay waxay soo qaateen macallinka ciwaanka seen Philip waxay dhan oo burburiyay kooxda Madrid kuna burburiyay garoonka caanka ee Santiago Bernabeu ee kadibna waxay ka hadlay Carlo Ancelotti sidoo xal u xanaaqay Ancelotti wuxuu la aniga iyo Philip isma dagaashanin laakiin wuxuu ka xumaaday goolkii afraad markuu Rabina shabaqi Garcia dabcan dabaaldega ay sameeyeen staffka la shaqeeyeen Philip gaar ahaan tababaraha labaad ee kooxda Barcelona intuu soo baxay wuxuu ku hor dabaaldegay diilinta ama xirada ay leeyeen ciyaartoyda dabcan ee kooxda kubada cagta Real Madrid keedkooda taas oo Ancelotti aad kaga xumaaday kooxda afar gool kulan ina dabal deg noocaas kale ku sameeyay waliba meeshad ugu tagtid waxa la qaadan karaa Ancelotti uu soo baxay Philip wuxuu dhaamay markaa sidaan waa xushmad darro wuxuu dhaamay markaa fadlan la hadal dadka ku hoos imaada waxa sameeyay kaliya intaas oo markaa Ancelotti iftiimiyay wuxuu dhaaniga Philip maana istagaalin sidoo kale Mark waxa ka hadlay Vinicius asagoo qaraarsan waxa la classic aad doona kadib aanad banoonada oo ay doon isniinta kadib markii bandhigiisii uu ahmad isku dhafan in Mbembe xal ofsaid nafta loo qaasay deed ofsaid oo gale ninkii aad dabcan jood bilnaama asagana shabaqa waa gaar waxa xilciyadkan waa wareer sinye saadartay markii wareerkii ugu xumaa ee Madrid ku dhacay markan waxay leeyeen dib hal soo laabtay saa macquul ma aanay kooxdan Barcelona dhaqaale badan kama bixin akademiyada kaliya ku laabteen wax waaliye sameeyeen saameynta ugu weyn waxa qaatay macallinka ay leeyeen daawadayaal marka maanta waxa muuqatay in la isla wada qiraayo in dabcan kooxda Real Madrid 10 loo dhigay Barcelona ay dabcan haatan dhowr step ka horeeyaan kooxda Real Madrid Ancelotti iyo kooxdiisa burburka ku dhacay ee dib u baahnay soo laabta maadaama jahwareer iyo ceeb la soo dareen Ancelotti sidoo kale ciyaarta markay soo ilaato wuxuu dhaayo aadan u fiicnaa gaar ahaan qaybtooda ciyaarta bandhigeena wuu fiicnay laakiin wuxuu dhaleeyay labada gool ee degdegana dhisho dhataas oo energiga naga qaaday ina kalna waxaan dhigi karaa ka dhawaajiyay 60 daqiiqo ciyaarta ugu horeysa fiicnaa oo ciyaarnay laakiin wuxuu dhaleeyay 30 daqiiqo ciyaar dambe waana iska ilowna laba gool markii nagu la yeeshay riskan qaadana bedelaan sameeyna kadib aanu wala ciqaabe wuxuu leeyahay marka hanbal iyo kooxda fiicnaada badisay kulankan wuxuu leeyahay Ancelotti 10 ka baranay sida caadigan wuxuu leeyahay dabcan markii in muddo laga badin habeenada qaar tan kale waxa ku dhici karta oo leeyahay marka Ancelotti wuxuu leeyahay haddii ku aan marshada gashano marshada meeshay geyndo taa arki doona laakiin nimankan waa koorsayeen kooxda Barcelona iyo Barcelona ay sameeyeen in nab caadi ma intaas aan ka gudbeyna markan waxa iimaaneena daawadayaal sheekooyinka gudaha Ingiriiska iyo Berberiska ma xasaaran ciwaanada waxa ay sadan kooxda Man City oo shalay sidii badan Southampton kaga badiyeen sidii badan ma aha gool badan cunay laakiin farqiga halka gool ah sidii badan loo leeyahay Allen hanan ciyaartu ugu amii baab iyo kooxiisana haatan oo gaanka Premier League ayaga hayaan laba dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Liverpool iyo Arsenal maanta kulan blockbuster ma aha Emirates ku dhaxmari doono sidoo kale dabcan galabta marka la fiirsan haag mustaqbalkiisa marka la miiska saarayaan wuxuu wajahaa West Ham United xilli United maalmi ugu dambeeyay tanaga ka warqaba ee macallimiin kala duwan xiriir la sameeyay sida Shafi oo kale to ninkii Eden Terzic ahaa Dortmund hoggaamin jiray Robin Amorone oo kale Sport Lisbon wada Thomas Franca waxa la markaa taas waxay kaga dhigantay ninka lagu magacaabo Ten Hag wake up call waa inuu dabcan hordada ka kaca oo bandhig fiican sameeyaa iska ma yeelay todobaadkii kulan ugu dambeeyay halkuna guuleys meeshan waa iska sii jooga ma shaqeynayso silmada Chelsea waxa la jawaab fiican ku jiraan ayagana waxay rabaan inay kooxda Newcastle ka badiyaan si ay bandhigooda Premier League wadada guula ugu soo laabtaan kadib markii todobaadkii hore ay guuldare kala kulmeen Sanka warqaba daawadayaal naadiga Liverpool bal aan soo qaadan markaan qodobada gossipka kadib waxaan sii eegi doonaa kulanka weyn ee Emirates ka dhacay match preview oo dhaca ee laga sameeyay hadii aan filin qodobka weyn ee gossipka gudaha Ingiriiska waxaan qaadanay Mario Balotelli weeraryankii hore ee Man City iyo Liverpool oo kubada cagta ku soo laabanay maadaama muddo 5 bilood ama 4 bil ka badan oo koox la'aan ahay haddana heshiis uu la gaaray naadiga Italian sirada ciyaartay caanka ee Genoa ayaa ka faa'iideysanay sida la soo daabacay macallinka lagu magacaabo Albert Gallardini heshiis u bandhigay Balotelli si uu kaga faa'iideysto xilli ciyaareedka inta ka dhiman waana soo daabacay afar jirsada Sky Italy ee daabacaysan ina kala West Ham United waxay ku dhawday qaadashada Ben Chilwell oo Chelsea ka tirsan xitaa waxa la hadeeyay san iibsan kana 28 jirkan difaaca ka dheelo qaab ama ay ku qaadan doona sida shabakada Team Talk ee daabacaysan saaxiibyal kubad sameeya Jarmalka ee 28 jirka lagu magacaabo Jamal Musiala asigana kooxis FC Barman jeey ku far adeegaysa qandaraaskiisa wuxuu ku eegay June 2026 Munich Ahmed ku wad xisinaysa sidii ay qandaraasku dhin ugu sameyn lahayn ciyaarankan sida Sport Bill ee daabacaysan ina kale Crystal Palace xidiidinta wada xaajood inay la furaan kooxda Newcastle si ay kaga iibiyaan difaacooda Maguire oo 48 jir ah Palace xidna Janay difaaca ma fasaxayna xilli ay ugu jiraan inaysan ku laaban heerka labaad halgan xoogan ay ku jiraan kooxda sida football insaaran ee daabacaysan ina kale Barcelona waxay aaminsantahay ciyaarankooda Rabina inuu aqbali doono qandaraas kordhin 27 jirkan contractigiisa wuxuu ku eegay June 2027 maba aha ninkii iska baxlay dhahay hadda asiga laga baryaa contract saxiix sida Dari Sport ee daabacaysan ina kale Barcelona wada xaajood dabcan guul ku soo ilaado waxay la galeen Pedri oo 28 jir ah wakiiladiisa ciyaarankan waxaa lagu wada dhawaan inuu qandaraas kordhin sameeyo sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo
dhinaca kale qodobada koobka waxaa qayb ka ah kooxda Borussia Dortmund waxay sheegeen macallinka Nuri Shaheen inay wali garab taagan yihiin inkastoo haatan ay fadhiyaan kaalinta toddobaad ee kala saneynta Bundesliga Jarmalka kulankii ugu dambeeyay sabtigan guldaro waxay kala kulmeen kooxda Augsburg sida Ska Jerman ee daabacayso dhinaca kale Juventus waxay wada xidhiidh cusub la bilaabeen kooxda Udinese waxay ka rabaan weeraryahanka talyaaniga lagu magacaabo Lorenzo Luca oo 40 jir sida journalistaha Rudi Galletti uu daabacayo dhinaca kale kooxda Barcelona xiisaynaysa goolayaha Portuguese ee FC Porto goosh u qabtay Diego Costa oo 40 jir laakiin waxa ku haysta kooxda Manchester City inkastoo culayska Barcelona haysta ee in goolayaan la duldhigay lacag gaaraysa 45 milyan oo euro sida Sport ee daabacayso qodobada kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxa qayb ka ugu dambeyntii Anthony Semenyo oo kooxda Bournemouth ka tirsan oo Gunners oo weerar ka ciyaar 40 jir dhawaan qandaraasku inuu sameeyay laakiin hadda wuxuu rabaa Janay inuu kooxda saga tago xilli Newcastle Spurs ee baad goob ugu jiraan asigana wuxuu taageero u yahay kooxda Arsenal sida Football Insider iyo Football London daawadayaal ee daabacayaan markaana soo qaadana kulanka weyn ee Emirates ka dhacaya daawadayaal iyo wuxuu bilaaban doonaa toddobaadii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika horta ana xasuusino waqtigu wuu isbedelay markasta toddobaadka ugu dambeeyay ama maalmaha ugu dambeeyay bisha October the last week of October waqtiga isbedelo saadirtay maadaama hadda xilliga autumn ama fall lagu guda jiro deerta waxay noqonaysaa waqtiga in dabcan haatan daawadayaasha qiimaha badan ee Europe aan ka horeyn doono 2 hours in Central Europe ay noqon doonta sidoo kale tan 3 saacadood waxa ku soo laaban doonta waqtiga GMT ga caadiga marka kulamadii la ciyaari jiray 4-5 galabnimo ee kulamadii la ciyaari jiray dabcan 6 magribnimo ama 6 iyo bar magribnimo waxa la ciyaaraa 7 iyo bar magribnimo xilliga Geeska Afrika kulii la ciyaari jiray 4 galabnimo 5 galabnimo ay noqdeen ciyaarihii bilaaban jiray 2 iyo bar nima lanje taamka xilliga ingiriis sabtiga la ciyaaro waxay noqonaysaa 3 iyo bar 9 saac bar galnimo xilliga geeska afrika marka waqtigii hal saac aan noogu darsoomay saadartay marka haddana xilliga autumnka laga sii baxay ama deerta isbeddelka waqtigaas aad dhacay marka la socda kulanka arsenal iyo liverpool hadda ku ogeyd inuu 12-ka iyo bar bilaabanayo jimcadii saas kalenderka ku qornay hadda waqtiga isbeddel awgeed waxay ka dhigan tahay 7 iyo bar fiidnimo ciyaartan caawa bilaaban doonta xilliga geeska afrika haddaan soo qaadan akhbaaraadka kulankan xisaab badan waxaa ka mid oo kale arsenal waxaa ka maqan doona saliba oo kaga maqan oo digaadi kala fiyoore adeegooda lama heli karo ayadoo Bukayo Saka iyo sidoo kale Timber natiijada xilli dambe ay mari doonaan si ay kulankan u ciyaaraan dhanka Liverpool Diego Jota ka maqan sidana ka warqabna horena waxa dhaawac dheer ku maqnaayeen Alisson iyo Harvey Elliott sidoo kale tan inkastoo ay soo kabteen Conor Bradley iyo Federico Chiesa haddana kulankan too ilyo dabcan ku yahay ama kumada lug yeelan karaan sida u badan tahay shaxda macquulka labadan kooxood soo qaadan iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay ka dhaxeeyo haddaan fiirino goosha waxa qaban doona ninka Arsenal si u badan tahay David Raya difaaciisa waxa noqon doona White iyo Magal Hassan Jenk iyo Barton halka Sterling iyo Martinez labada garboon noqon doonaan waxa iskaashan doona si u badan tahay Michael Marino iyo Declan Rice Trezard iyo Havertz dhanka weerarka noqon doona waa shax macquul ah ee rasmi ma ahan waxaan lagu saleeyay caafimaad qabka ciyaartoyda in aan markii aan filayno kooxda Liverpool goosha waxa qaban doona Kelleher Van Dijk iyo Konate Arnold iyo Robertson noqon doonaan sidoo kale McAllister iyo Gravenberch Szoboszlai Gakpo Salah inuu si u badan tahay iskaashan doonaan kulankan shabakadu Sky waxay ku saadaalisay in kooxda Liverpool oo safar ah laba goolal ay ku badin doonto bal idinkana saadaashina ka dhiibta waxa ka dhaxay labadan kooxood ee ka soo xigana beeshka BBC oo xakamay daawadayaal soo qaadan kana heat to heat faktiska Arsenal 4-1 ugu dambeysay Premier League ee kooxda Liverpool ciyaareen wax guldaraam aysan la kulmin laba gool iyo laba barbardhac ayaa qaateen dhinaca kale ee kooxda Liverpool waxa ay 17 kulan ugu dambeysay horyaalka heerka waad Ingiriiska la ciyaareen kooxda Gunnerska shabaqa ay ciyaar kasta gaalayaan waxaan ugu dambeysay inaysan shabaqa gaarin ciyaar ever ever kusoo ilaata Agosto 2015 labadan kooxood iskoor imaadeen dhinaca kale Liverpool waxa ay 6-1 ugu dambeysay garoonka Emirates dhamaantood tartamada kala duwan ay soo booqdeen 4 kulan kamid ee badiyeen laba kulan waa looga badiyeen dhanka Arsenal xogaa garka waxa qayb ka ah 7 kulan oo xilli ciyaareedkan garoonkooda ku ciyaaran dhamaan tartamada kala duwan kooxdan waxa guul daraameysan la kulmin 6 kulan ay ku badiyeen hal kulan barbardhac ay ku galeen si kastaba ay ahaato Arsenal waxa ku dhici karta maanta hadii laga badiyo 2 kulan oo isku xigta Premier League in laga badiyo tan ee December 2023 ugu dambeysay dhinaca kale daawadayaal Arsenal hadii ay kulankan guuleystaan waxay u noqon doontaa guushoodii 2-aad ee loo diiwaan geliyo horyaalka heerka waad Ingiriiska Declan Rice isagana kulankan qaas u noqonaa sababtu waxay u noqon doontaa ciyaartiisa 250-aad Premier League uu ciyaaro wuxuu noqon doonaa ama uu qayb noqondana lixda ciyaartoy ee taariikhan da'daan oo kale ama da'da riiso kale jiraan ee 250 kulan Premier League ciyaaran iyo ka badan ama lixda ciyaartoy ugu da'da yar ee darajadan EPL gaaran dhanka safashada Bukayo Saka asigana hadduu kulankan daawadayaal ciyaaro wuxuu u noqon doonaa uu shabaqa gaaro goolkiisa 10-aad ee Premier League uu shabaqa gaarsiiyo dhanka Liverpool markii aan fiirino kooxdan 6 kulan ee xilli ciyaareedkan ay aadeen dhamaan tartamada kala duwan way guuleysteen sidoo kale tan Liverpool 4 kulan ee xilli ciyaareedkan ay ku bilaabay Real way guuleysteen bandhig noocaan oo kale waxay la imaadeen xilli ciyaareedka 1990
sagaashan sagaashan iyo 2 iyo 2019 2020 markii Premier ugu dambeeyay Premier League ay qaadeen in aka Liverpool waxa la daawaday xilli ciyaareedkan 3 gool kaliya Premier League shabaqooda la gaarsiiyay waa kooxda goolasha ugu yar xilli ciyaareedkan EPL laga dhalsho Arne Slot waa macallinka taariikh ahaan horyaalka heerka wadnaadi Ingiriis oo gaaminaya ee bandhig ugu fiican ku bilaawday Ebed sababtoo 12 kiis kulan ugu horeeyay dhamaan tartamada kala duwan 11 kulan kamid uu guuleystay in aka Mohamed Salah asigana hadii uu shabaq gaaro wuxuu barbarayn karaa Robbie Fowler oo English Premier League shabaq garsiye boqol lixdan iyo saddex gool waa hadii uu maanta shabaqa gaaro sidoo kale Salah waxa uu diiwaan gashan 14 kulan oo Premier League hor imaada kooxda Arsenal wuxuu ka dhaliyay 10 gool marka ciyaarankan kooxdan gacal gaar ah kala dhaxay hadii uu shabaqooda gaarana la yaab ma noqon doonto intaasna kale gudbeena kulankan bal idinkana commentiidina ka dhiibta markaan daawadeen waxaan soo qaadanayna dhankaas Italian Serie A waxa ka jira kulan adag dalbalaag Bastian Madrid derbi Italy u dhaxay Inter Milan iyo Juventus labada kooxood Serie A tan ugu guulaha badan taariikh ahaan labada kooxood culays waxa ku gudaysay kooxda Napoli Antonio Conte kadib markii kooxdii kooxdii shal hal gool ibar ku badiyaan waxay ka dhigantay hadda Napoli Interna I think waxaan shan dhibcood ay ka sareeyaan Juventus lix dhibcood ay ka sareeyaan labada kooxoodna caawa isku adan yihiin marka labadan kooxood waxa waajib ku ah mid inay guuleystaan hadii kale Napoli dhibcaha si basan doonto gaseeto kale waxay dhahay marka la fiirsho bisti duel waxa score iman doona laba bahal ah oo gool laga rabo waa ninkan ugu magaca Marco Thuram oo form fiican ku jiro iyo waxay soo qaateen daawadayaal ninka lagu magacaabo culays inuu iska dajiray Dusan Vlahovic oo Bryan culays badan saaray labadan star waxay leen sida u ciyaaraan ayaa kulankan go'aamin karaan si lamadana marka la fiiriyo waxa leey kulankan ninka lagu magacaabo macaanka tayadana Simon Isaac waxa ka maqan hakan Jan Hanaglowe wuxuu u baahan inuu qadkiisa dhaxalay waxa laga yaabaa Saraniski inuu ku soo bilaabo si lamadana moota asagana culays gaar u qaba xidiga muhiim ah ka maqan saaka warqabno dhinaca kale gaseeto waxay ka hadleen Napoli oo tilaabsadeen goolkii hal gool ibar kaga badiyeen kooxda Lecce ku filnaatay hadda plus 5 shan dhibcood ee hoggaanka ku hayaan Conte wuxuu leey kulanka caawa jawi degan ku daawan doona hadii aan fiirino dabcan sidoo kale tan Tutti Sportivo oo kulankan daawadayaal ka hadlayeen waxay dhahayaan waa ciyaarta ugu xiisaha badan oo waxaan score imaan doona laba kooxood oo anti Conte ee macnaha Inter iyo Juventus oo waxay lidi ku yihiin kooxda Napoli fadhi uma yahay labadan kooxood waa inay guuleystaan hadii kale Napoli u daneen doona sida dartay marka macaaninka lagu magacaabo Simon Inzaghi wuxuu loolan koryaalka wali waa bilow laakiin ciyaaraha noocaan oo kale markii ay guuleystada hore u socon kartaa wali tababarahan talyaaniga ah Thiago Motta wuxuu wali waxaan u baahan inaan ku soo laabana bandhig aad u aan sababta kulankii Stuttgart aad u liitan yaban sal gool ibar looga badiyay saase taana bilow hore todobaadkii waxay ka badiyaan kooxda Lazio iyo ibar kaga badiyaan Juventus markuu waa unpredictable wax kasta laga filan karaa sida Tutti Sportivo ay leeyihiin hadii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport ayagana waxay leeyihiin dagaalka u dhaxeeya Juventus iyo Inter Milan waxay waan ka qaadanay Antonio Conte iyo sida uu Napoli u saldhigay Conte hadda kooxdiisa waxay leeyihiin daawadayaal dibcaha ugu badan horyaalka heystaan 9 kulan horyaalka ciyaareen 7 kulan kamid ay guuleysteen kulan barbardhac galeen best form ugu fiican ku jira marka waxa la yaa Conte yaab wuxuu yahay Heinlein Graber inkastoo kulanka culus ee caawa derbiga Italy asigana mudnaan gaar ah u leeyahay si loo daawado sidoo kale waxay jiraayadkan ka hadleen kooxda Atlanta xala waxay dhigan waa la yaab 6 gool ay halay ku badiyaan Fiorentina burburkii loogeyst inaba caadi ma aheen kadib waxay ka hadleen marka la fiirsho El Clasico Angelotti fashil ku dhacay ee jabkii loogeystay iyo silmada finishers oo gudaha garoonka falab ku noqday iyo Barcelona 10 kii lama ilaawanka u dhigeen waxay soo qaateen kooxda Real Madrid ayagana waxay qayb ka noqdeen jiraayadada talyaaniga Europe wixii ka dhacay oo aad loo hadalahay ayaa si gaar ah u soo hadal qaateen markaana soo qaadana daawadayaal kulanka u dhaxay Inter Milan iyo Juventus iyo shaxda macquulka ku soo gali karaan labadan kooxood iyo dabcan waxyaabaha kooban ee laga qoreen soo qaadanina hadii aan eegno dabcan shaxda macquulka ee kulankan ku soo gali karaan labadan kooxood dhanka Inter Milan waxa goosh u qabanaya Sommer Defray iyo waxa noqon doona Pavard iyo Bastoni Barella iyo Aslani Mkhitaryan iyo Demarque waxay u badantay Darmian ayadoo Thuram iyo Martinez na iskaashan doonaan dhanka Juventus hadii aan eegno waxa goosh u qabanaya De Gregoria Kalulu iyo Gatti Cambiasi iyo Kabal Locatelli iyo Fagioli Yildiz iyo Mbangula Kansasaw waxay noqon doonaan Vlahovic ciyaartan shabakadu Scout waxay ku saadaalisay si la yaab leh in Juventus hal gool ibari ku badin doonto bal idinkana commentiidina ka dhiibta waxa ka kooban labadan kooxood ka dhaxay aan soo qaadana maxaa ka mid ah aqyaare waxa leh labadan kooxood waa kuwa taariikh ahaan talyaaniga ugu guulaha badan waa ka warqabna as usual kulankan waxa leh waa kulan dabcan labadan kooxood u qaas noqonaayo waliba waxa leh Juventus oo kale marka la fiirsho lixdii kulan ee ugu dambeeyay ee Serie A talyaaniga Inter Milan la ciyaareen Juventus waxa leh waa unbeaten sida uu diiwaan gashan the last 7 waa todobada kulan ee ugu dambeeyay Serie A talyaaniga ee Juventus la ciyaareen Inter Milan lix kulan kamid Juve lagama badin sida uu diiwaan gashan muddadaasna waliba waxa leh gaar ahaan waa markay score imaanaan labadan kooxood ee top 3 position joogan koowaad laba saddexaad markay joogan oo score imaadaan labadan kooxood todobada kulan ee ugu dambeeyay lix kulan kamid Juventus lagama badin saddex kulan ee guuleysteen saddex kulan barbardhac galeen laakiin markay isugu dambeeyay labadan kooxood February ee bilowga sanadkan Inter Milan hal gool ee war ku badisay in aka Inter Milan waxa leh kooxda ugu badan ee Italian
istaraada guuldarro ay kala kulmay Juventus oo 87 kulan ka badisay 13% guuldarrooyinka Serie A talyaani ku dhacay Inter Milan waxay kala kulmeen kooxda Bianconeri inaa kala waxa la leey marka la fiirsho si kastaba ahaato kooxda Bianconeri waxa u diwaan gashan 6 kulan ee ugu dambeeyay horyaalka ee la ciyaareen kooxda Inter Milan waxay guuleysteen 2 kulan ayagana 2 kulan laga badi 2 kulan barbardhac ay galeen sidoo kale waxa la soo qaadan karaa Inter Milan waxa la daawadayaal 4 kulan ee ugu dambeeyay Serie A talyaani ee garoonka San Siro ku qaabilan Juventus 2 kulan ee guuleysteen kulan ayagan waa barbardhac la galay kulan San Siro waa looga badiyay laakiin waxa la marka la fiirsho 11 kulan ee ka horeeyay ee Bianconeri ay soo booqanayeen garoonka San Siro 5 jeer oo kamid ku guuleysteen 4 kulan barbardhac ay galeen waa xilligii horyaalka 10 sano isku xigtay Juventus qaadaysay markaas Inter garoonkooda dhibaatooyin lagu geysan jiray sida xogtan aan ka fahmi karno sidoo kale Juventus waxa la daawadayaal waa kooxda kaliya haatan xilli ciyaareedkan aan laga badin unbeaten ka ah ayagoo 4 kulan guuleysteen 4 kulan barbardhac galeen marxaladda noocaan ah horyaalka waxay ku bilaawday xilli ciyaareedka 2019-2020 inaa kalena Inter Milan waxa u diwaan gashan 7 kulan ee ugu dambeeyay horyaalka ciyaareen 5 kulan kamid ay guuleysteen kulan barbardhac galeen kulan waa laga badiyay waxaan kala soo qaadan karnaa Inter Milan waxa la 19 kulan ee ugu dambeeyay Serie A talyaaniga ee garoonkooda ku ciyaareen 1 kulan oo kaliya laga badiyay 14 kulan ee garoonkooda ku badiyeen 4 kulan barbardhac galeen 1 kulan waxa ka badisay kooxda AC Milan bishii September sanka warqabnay inaa kalena laakiin Juventus waxa la xil ciyaareedkan away wax guul daraa la kulmay ma jirto sida u diwaan gashan oo 3 kulan ku soo badiyeen away kulan barbardhac ay galeen xitaa Bianconeri marka la fiiriyo top 5 league waa kooxda kaliya away xil ciyaareedkan inta aaday oo aan shabaqood la gaarin sida u diwaan gashan marka kulankan xisaab badan inikan commentiidina ka dhiibta oo caawa dabcan la ciyaar doono ciyaartan yaa inki 11 time ka isoo galays waqti ahna waqtiga isbeddela ku dhacay kulankan wuxuu bilaaban doonaa sida diwaan gashan 8 fiidnimo xilliga geeska Afrika laakiin jimcadii iyo sabtidii markan ciyaaraha ka sheekeynayna waxa uu qornay inuu bilaabanay kulankan 7 fiidnimo xilliga geeska Afrika ciyaaraha dhankaasi hadii aan fariino Saudi Pro League kooxda Al Hilal dabcan waa guuleysteen 2 gool ee ku badiyeen waxayna ka faa'iideysteen dib u dhacay Al-Nassr ku imaan barbardhac ay galeen saa dirtay marka Al-Nassr hadda almost 6 dhibcood ayaa laga saaray Al-Hilal 2 gool ibra ku badiyaan Metrofid waxa guusha siiyeen Sergio Milanka Fisavic ciyaar ee 2 gool ibra kaga badiyaan kooxda Al-Taawun Metrofid goolku shabaqa gaarsi waxa caawiyay Sergio Conceição qaybta hore ciyaarta qaybta labaad waxa soo gabagabeeyay Sergio Milanka Fisavic natiijada maxay kaga dhigantay kooxda Al-Hilal waxay kaga dhigantay daawadeen in haatan ay leeyihiin ninka kala sareen toriyalka 48 dhibcood ay leeyihiin 8 kulan ciyaareen waxa kaalinta labaad ku jira Al-Ittihad oo 20 dhibcood leh Al-Nassrna waxay u dhaceen kaalin saddexaad oo waxay leeyihiin 18 dhibcood ay leeyihiin farqiga u dhaxay marka Al-Hilal iyo Al-Nassr waa qadar ilaa 6 dhibcood kooxda marka Al-Hilal waa balcelinaa 8 kulan waa guuleystay marka cid qabaneysa male sida muuqato ugu dambeyntii aan soo qaadanay kulamada kala duwan ee maanta la ciyaaray top 5 league markii aan firino Chelsea iyo Newcastle Crystal Palace iyo Spurs iyo West Ham United iyo Man United dhammaan kulamada waxay bilaabanayaan 5 garanama xilliga geeska Afrika Liverpool iyo Arsenal kulankooda Emirates lagu ciyaaray waa 7 iyo barfiinima xilliga geeska Afrika La Liga Spain hadda maxaa baa hadii El Clasico xal lagu kala baxay saasete laakin Atletico Madrid waxay safar u yihiin kooxda Real Betis kulan bilaaban doona 8 iyo barfiinima xilliga geeska Afrika Bundesliga Jarmalkana markii aan firino kooxda FC Bayern Munich waxay u baahan inay gool gaaraan waxayna away u yihiin kooxda VfL Bochum kulan bilaaban doona 7 iyo 5 iyo barfiinima xilliga geeska Afrika waxayna ka faa'iideysan karaan Leverkusen oo barbardhac galeen iyo sidoo kale dabcan kooxdi Dortmund oo laga badiyay shalayto Serie A talyaani kulanka ugu soo horeeyay Parma iyo Empoli waa dabcan 2 iyo barfiinima xilliga geeska Afrika Lazio iyo Genoa iyo Monza iyo Venice waa 5 galabnimo Inter Milan iyo Juventus kulankooda waa 8 fiidnimo Fiorentina iyo Roma kulankooda daawadayaal wuxuu bilaaban doonaa 14:45 habeenimo ee xilliga geeska Afrika ciyaarta ugu xiisaha badan French League 1 waa Marseille iyo sidoo kale dabcan Paris Saint-Germain kulan Clasico de France ah ciyaartana waxay bilaabaneysaa 14:45 habeenimo ee xilliga geeska Afrika ugu dambeyn barnaamijkan wargeysada intaas oo nooga egyahay waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh